حكومتها سومالي لان ايام ملكي وغوري سيكاد شيء سببتي وحدي منير احمد عقال وكترسن حسبي وطني ولبا وريع علي مهدي جبريل وحتى كحران حبسي قد حين مقالة هر كيسة وسير دولها وسارة امنقاء وسارة ارمها كلها سومالي لان محمد موسى الديري هو رئيس خاص التلفيش كعالمي استار كسين اي مقالة هر كيسة اي ارتا سيكاد لاي وحلا حروا اكتينو ميديها اما شرايتك nin laa oo ilig laga riday ilig ba laga riday gacan oo laga jabiyay ninkaas wuxuu sheegay hebel iyo hebel iyo hebel baay soo weeraray cidaas aanay u soo dirtay anaga dekorkan baaristayada helo ayaan sheegi doonaa waxa uu qabay cidig xidhay laakiin ninka eedeyn uu la eedeeyay oo cid wax ka sheegtay ninkaas wuxuu xiran yihiin arrin siyaasadeed ma xidna arrin kale ma xidna arrin xaq loogu leeyahay oo هو هانن تد مواطن يسوع شتكي سوى ينتاس محمد موسى ديري دين عكلا وحان سؤال بلينو كجواب سبب تقدومي عره وقديد حبس قد حيا مقالة دار كيسو كبوقنا يي منير أحمد عقار وحسب قوطني كتر سنية ولبا وري على مهد جبريل وزير الدولة وارد تاسي كجواب يوحا وجري قدومي وحدون يدل كان إنو محاوسو تفاحيتو لوان حكومة يا السلقية دا maxaa askartii joogteen waa la murmayaa oo way isqabqabsanayaan hadii uu wax talanayo cid xisbigiisa ka tirsanay xiran tahay inuu ama wasaaradda arrimaha gudaha yimaado ama taliska booliska taga weeyey isagoo maxaa askarta uu doonayo inuu hadhow toro wax u dirtiraysa saldhigyada fadhida maxaa isu geeyey waxa la isku geeyaa ma jirto umay diidan wax ku dhahdeen gudoomiye waa la soo xiray ninkii waa noo xiran yihiin ordo soo maxuu ahaa isaga iyo wax qaab duulaan bay ahayd cabdiraxmaan cirruun ma ahayn waxa ahayd dhowr iyo toban nin oo xubnihii waaweynaa oo muxuu ahaa u waayirsanaa eeaynu muxuu ahaa dalkana wax ka soo xukumay ayaa ka mid ah ragga meesha maraayay waxaa ka mid a saciid sulub waxaa ka mid a maxamed cabdillaahi urcadde rag intaasoo socoto culayska intaa leeg saldhigyadu dee ma ogolaanayaan sababa la sababay u daalaan annaga odhan lahayn wixii ay doonayaan istifsaarka ila saldhigii wax weydiinayo maxaa loo xidhay bay lahaayeen waxa loo xidhay anagu sheegi lahaayeen noo yimaadaan bay ahayd jiri dowlihii arrimaha gudaha tahay gudoomiye ciro mar waa gudoomiye xisbiga wadani marka kalena wakiiladii ayuu gudoomiye u yahay marka miyaa ku xishmeyn weydeen inuu aad qori intaad ku qaban lahaydeen sida ay isagu ku dacwoonay qori baa lagu qabtay inaad usii daysaan askartu culayskii beesha marayba la yaabeen nimankii saldhig tegayeena maaha waa madax xisbi waa madax qaran dalka xuquuqiisa wax ka hayo dee gudoomiye sidaa sheegaysada golaha wakiilada ka taliya isla markaana xisbi mucaarida xukuma inamada meesha ku xidhan ee lasoo ashtakeeyey ee lagu xidhay ashtake lasoo ashtakeeyey isaguna ogyahay shalaytoona sharaayad ku qorayd maxamed muuse diiriye sidoo kale waxa uu si gaara ula hadlay xisbiga mucaaradka ee wadani waxlay saaxiibaday dadka barnaamij iyo waxqabad iyo waxa ku hogaamisaan iyo siyaasadiina dambe waxay noqonayso sheega hebelbaasida yidhi heblayasadan tii waxaana ku meersanna ugu dambayntii wasiiru dowlaha waxaa weydiiyey bal sababta ay wax uga qaban waayeen beelo walaalaa oo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaanka la yidhaaha dubur libaax oo ku yaala bariga magaalada burco kuwaasi oo sida la sheegay dhul isku hayay deegaanka waa la wada degan yahay ha rag dablaya meesha yimid rasaas bay markii hore malaha khilaaf baa dhacay hadala dabeedna rasaas baa laisu weeyey nin waa dhintay ilaa laba meelaha iyo saddex waxay mudan waa dhaawacmeen dee ciidankayguna waa hawlgalay ciidankaygu markaa ninna waa rasaas bay isu weydarsan oo rasaastii dhaawac khafiifa kasoo gaaray ilaa shan lixna way qabteen markii kuwii kale waa ku dara jireen waxna malaynaya haddayn rag waxoogaaya ay soo qabteen markaa dee waawaa waxii waxaa sameeye hub adeegsada waa dowladdu tallaabay ka qaadaysa hadii la yidhahdo bantili koonsaar maxamuud telefishanka caalamiga star hargeysa